بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي الملك ستاجوكتان كسر هذا برنامج كارا وانو قربتك كحد دونو عيدا مدى أميسون او يمي طمان سنة اي لبابلوت كور او نباتو يم بدن كوضا دالك صوماليا ارنتا سوانو دوني انو انو كو قادا لغنو نباتو دي دادك اوغيستان سيدي لو جوجين لها ايو رقي دنبيه دقالي سيدي accountability واحد اللي رادو إن حكم لغو صارا لبك إيه داد كاس وغيستين سيد الله سعطان دمر فربضان أيا دالك صوماليا إذا مدان أي كوكوف صدين أما رير فربضان أي كدرين أو أي كجران مقالة بين دبو ولا شيء قايو صدح طبعا رنق إيه دمر أو ميل مارت قرآن كو آخرنا أي إن رصاص انت لغوي مهلكا لغو إلي ميلت كريي إيو بنام بح دع دون بشي كوي طبعاً كذا وانو دونين قربتا حال كان ان انو كو قادة لغنو تاسو انو دونين ان شاء الله ان لغو صعف جيرو دلك صوماليا كسو عدا ايجي سنسو اميسون ايو ام سيدي لغو صعف جاري لها او ان قف دنبي او صوماليا اما قف لجيرا حن نخلو اما قف رساس لغو نفتا حن نخطو تعديد العيو حاكم دا ان مقالة مقدشو اي دومر اي راك فربادن أي كمرين قفكي هذا قد ما يصير نسوي قارينا ويا نيلي هذا جيم شيخ مومن أو هسا عنك ذلك صوماليا كسرنتي لا إدرن باو مركي باو أميسون إلا ذاي مركو مقالة مقدسة كدر تري 2 days ago that was the last victim أنت عندنا نسوي كلا بي بي سي حقري سا وبيتش بيت كي ذات كاركسان إن جواير أو صوماليا in ay ku kufsadeen iyagoo in badan numberkii may sheegin laakiin waxay dhayn in aad iyo aad u faraban ayay kufsadeen arintaas aan doonin insha Allah waxa barnaamijka galabta igala qayb qaadan doona sala socotaan waa maxamed ibraahin oo ah chairmanka ama gudoomiyaha Somali Youth London ama dhalinyarada magaalada London ee Camden maxamed sala socotaan waa nin Soomaali waa nin activista dhalinyaradan muddo badan ku jireen wali nin dhalinyaro runtii oo HK aan filin wali aan gaarin runtiina ay danaqday ama damaqday barnaamijkan aanu galabta halka kaga hadlaynay ee ah in African Union ay dhibaatooyin aad u fara badan u geystaan shacabka Soomaaliyeed across the country marka waliba dhinaca koonfurta taasoo aanu jecelnahay insha Allah in aanu barnaamijka meel badan aanu taabano maxamed kusoo dhawow barnaamijka بسم الله الرحمن الرحيم دعالي كالتون تي في ادي ادو ما سنتهين وكسر دبي محمد can you explain وحالي هذا what is African Union about African Union وحويا دولة دو يسوتكي او سيدة European Union كوكلا لنعا يورب عداي عد واركتان او ميدوبي او كم ميدوبي دانتو دا واي تاس مركا بشي سنة 2001 او اي افريكان دانو تاي اي نمنكن يوروبيان يونيون كا اما يونايتد ستيتس كا اما يو ان تو وا ودوين كلا اكتا افريكا عمريان هرمركيد واي ما فهمت صح مركا وا حبنو حق امان كوترسن حق دقاله كوترسن حق عافيماتكا حق انفايرمنتكا ادو وا وا حبنو لوو تالغلي قاره افريكا دنتيدنا كشخيسو اسكاشي الدنيا واي سيدة الألقاء الله سعطة وحالة لي soldiers from African Union mission in Somalia have sexually abused and exploited vulnerable Somali women and girls on their basis in Mogadishu أرنتا سنو ملايين نيا إني تا أرنتا كوكا إسي مركاد مغشي إن دو مركا يو ينكا لقفصان يو كو لبدو المري إسكدا أرنتا أد ما أنتوا دم حاكوك أساليقوا إن بنا بحال كويتو من كده عدونا horta halkaan waxaan ka hornayaa aan kana confirm gareynaya ma adeynaya anagu as a London Somali Forum iyo timamkii dhamaayeen la socday oo aduu aanad kamid ahayd gaashaan
ay gruubiyo badan ka mid yihiin horta shirka Soomaali loo sameeyay waa danteena waa soo dhaweynina oo dalkii wana loo dhisayaa sax dowladda Soomaaliyana way cusubta way dadaalaysaa waana soo dhaweynina sax laakiin anigu siyaasad kalena aaminsanayo oo dunida ka bartay shicibka u dowlad ummada war marka shicibkooda ummadu haday wax khalad arkaan sax inay ka dhawaajiyaan wadooyinkii lagu xalinayo raadsadaan sax marka aniga waxay soo baraarujiyay aniga sharciiga African Union akhriyay waqti dheer ila sanad meelahaas ama laba sano waxaan ogaaday nimanka in sharci waxa uu qoran dalka lagu sii daayay waaye 2007 waaye markii mandate-koodi la qoray waa bishii February maadeen koyla tanki sharciyi ku yimaadeen ba ayaa jilicsana United Nations Resolution 2297 ayaa siisay inay mataqaana sidaas oo sharcigaasi loo qoro ay yeeshaana madax banaanta weyn maxkamad Soomaaliyeen lama geyn karo marka sharcigii anigu ogaa dabay guryo ka haystaan la socday dabay baabuur jirsiinayna la socday ayaa gabadh Human Rights Watchdog u shaqaysa ayaa Nairobi ka soo duushay London bay timi. Way. Jaamacaddan SOAS la yiraahdo University of London. Sifa. Ayay nimanku dambiyadii sameeyeen iyo dumarkii kufsadeen ay ku soo bandhigtay. Marka buug dheer oo taqaana ajaayiba oo ay gabar kasto ay kufsadeen ay wareysteen ay si lagu soo dhaweeyay cunto soo doonta, dawooyin soo doonta. Markii ay soo doonteen ay filin kale meesha u yimaadeen oo la kufsaday. Oo exploitation baa la dhahaa dunida taasoo kale waa xiritaan UK qofka exploitation sameeya waa lix sano xirigiisu ma fahantay marka arrimahaasi horta sameeyeen gabadhii way noo warantay jaamacadda dee dadkii yimi kolle way ogaayeen waan badnayn reportkina wayna siisay marka annagu waqtigaas runtiyaas community ahaan gabadha reportkina siisay waynu ka seexanay marka la arko community ahaan dad diban su'aalanano waa reportkii aan iska qaadanay waraaqihii waa maasantay feedback waa iska ninka sadantiisu iska qaatay mugti aniga reportkii kurindiga anti guriga ku haysta waxaan ogaaday in shirka Soomaaliya magac baa loo bixiyay ajayb magacaas markay soo toosiyay shirka Soomaaliya waxa accountability between mutual partners baa loo bixiyay waxa weeyaan accountability oo la xisaabtanka in xiriirka ama dunida ama dawladaha u soo gurmaday Soomaaliya la xisaabtankii ay iyagu isku lahaayeen inay ka wada hadlaan example oo kale xag uu dagaalku marayaa imise lacag u baahantiin operation intuu qaadanayaa dalka sideeba loo dhisi karaa si dhaqaalaha loo kobi karaa marka la xisaabtan waa xubno dowladooyin ka dhexeeya weeye marka anagu marka wasiirka ingiriiska markan dhawaan la kulanay xagga wasiirka africa ingiriiska waxaanu nidhi waa niyo na dhageyso saaxiib anagoo kula shaqaynayno dee conference-ka soo dhaweynayna Soomaaliya citizenskooduna partners-kaas ayay ka mid yihiin marka iyagana in xuquuqdoodii la xisaabtankoodii iyo dembiyadii laga galay oo soo bandhiga meesha nimankana idinka dalkii keenay oo mandate-ka 2297 bay ku joogaan marka runtii waxaan markaa mawduuc cusanay la xisaabtanka Amazon in shirka agendaga lagu daro waana waxaanu xaq u leenahay as a community ummadda Soomaaliya sidaad la socotaan waraaq xagaa kama soo diri karaan oo wasiirka Africa Ingiriiska lama fadhiisan karaan ninka UN-ta oo noo ballansan bisha 2012-keeda ninka UN-ta haysta Soomaaliya u qaabilsan oo noo ballansan bisha 2012-keeda bisha xiriirka ay la yeelayaan dadka mas-uuliyiinta ee ummadan dirtay ma helayaan waa lama ooyaan guriga iska fadhiyaan qofba gaarigoodii la jiiray xerooyinka askartay ku noqnoqdaan nin Soomaaliya oo MP oo dooday raadiyaan dee waxay ku jiraan rafaad
مركا إنناجو مركا أنا نسحب صارنا نوحد الله نشرك عندن توديكينه هرتوا شقة دولدت مركا شقة دولد مركا شعب كانوا يسكلي إن سياسة نيو داينامكس بله ذو وحيله ذو شيء بدن دولد الصومالي أمان كذي ولا لانية دبلوماتي حريد باكيشرة تركي ده وكا إن جراجول هرمر أصابة يريكافري مركا يجي مم ملايين يعني تيبل كقراي كنا صين نقول قراي كنا ولمن من كان نقول دونس كان كاتك نيجي غريس بين تاكس كانوا بيننا البابين كقراينا على العقدين وتمر كيلو كوفس ضايم حاس ما نسا بقارن تيارتا إن أرنتاس نين سومالي ما أنتو كبر ينين سومالي ويوجين إن الدباتة تاي مركا وضدي لغة هذه لا وشركة مركا هنكوير جو جبيني سوي هذا نيو دنيدا ان ميلها لسكو بابيا اما وحا لو كلا قرتا وحا لو كلا قتا اياها امده لو يلاليا وا شيرك وين وين بما مركا شيرك وين ان لحسابتنكي امازون للاو انغا تا يعني امديني مركا مقال لندن دبا مر خوره مركاني كامبين كاني فاهمين waxayda hawniyo dowlad cusub ay jirtay madaxweyne usmaxa lagu mutaharaaday ama ayo fulhumaani ku ahayn marka anaa waxaan ku jawaabay saaxiibayaal waxa ay wataan dhaqankii 2007 umada ku sii daayay oo ila hadda soo gaarsiiyay ha ayad ahlan wajiga badi wala hadlaysa marka conference panel loo sameeyo waa loo yeero madaxweyne fulhumaani ku tahay waxa isku ilo tumar bal ku sanaya way ka madax banaayeen xubnihii Soomaaliya ee amaanka niman kan in nimankii dalalka noo keenay la xisaabtamaan dambiyada galeenna meel lagu tago la helo ayaa ugu muhiimsan marka aanu horta taas baynu ma taqaan campaign ku bilow okay adad was halkan waxay leeyihiin wadamada wax ka geysanay nabad soo gelinta wadanka Soomaaliya runtii baaritaan ayaa looga baahan yahay waa sharci Amazon sameys waxay leeyihiin investigation and persecution sexual exploitation abuse wa inu dhaco hadii gabar ama dad ay wax yeelan wa in arintaas ay raawaa sidaa jeegis wax laga qabto ma jiro sidee ayad u maleeyneysa arintan in lagu soo afjiro oo ninkii ugu dambeeyay ee uu yahay Jim Sheikh Mumin oo walaalka maanta inuu nool yahay inuu dhinto ana garin oo jecelna hadii ay magaalada Muqdisho dadkana daawanaya ama Soomaali naga daawana ninkii wax koog inuu insha Allah cabaarka bacdina soo waco arintan iyada sidee baa loo soo dabar jari karaa aad is leedahay oo accountability nimanka loogu sameyn karaa horta waxaan ka bilaabayaa sharcigoodu wuxuu leeyahay wuxuu siiya immunity wax leedahay oo way ka madax banaayeen talaabo ka sarreeyaan in ka sarreeyaan lama xukumi karo marka dhibaatadu waxay ka taagantay UN resolution 2297 mandate ki kentay sax mandate ki kentay waxa lagu qoray wadooyin nimanka loola xisaabtamo way for example oo kale waxa jirta standing claims commission in la yiraahdo way waana hadii dambi galaan ama qof wax isku haystaan inay guddi sameeyaan guddidaana ka tirsantay official ma qof dowladda Soomaaliya kaga jiro way mabaant mana hubo inaynu qof weli u dirsanay shaqadaas oo dabagala ama ay magaalada dad ku jiraan ama ku laayaan system record gareya oo la isla ogyahay haafada degmada mayorka ama ninka masuul dawladda uga ah oo kiiska uu ogyahay dadkay mid dambiga ka galeen central recording system magaalada yaalla oo ay Soomaali dawladdu ogtahay ay African Union ogtahay uu soo gaaro ee kaasina waa qodob qodobka saddexaad waxa weeyaan in compensation plan magdow oo agreement ma taqaanaa heshiisa in ay loo sameeyo oo magdow ummada lacag meel loo dhigo waxaan kuu sheegayaa sharcigu saddexda qodobba waa qoran yahay uu jiraa laakiin waxaan kuu sheegayaa application wax la yidhaahdo lama
لما دقن قلين لما تذكرين مركا حقوق حد كب كانوا حكا إيمانية شرعي وجرعي أمدي مريين مجرتو and because شرعي وحكا كقرمي يجا للي هي دنبي قشين باريتان كسمية حاكين كي كان نقضى لوير كي كان نقضى شو حال كينا يجب أن نقل سوية مركا سعاشا ليتان كن نقضى محانو كرمنا شركا وحويان إني من كان لحساب تنكا وددد اللعاتك يبا شقين السنة لاركو كيساس لاركو لحالي وحق الله الشيخ محمد إنا تقولوا لي لحريرتين وأدولتو أيدين سوجوات بلارين دا لفتك هيدا سي دادوينو أي وقن عان إلين شوقو حالقين ليا ومدحويني يقولي معركتاتكو دورتين واي بلشدو أيهو بنام بحيسا كلي قولوا ما قدس باجرة بلارين دا لفتك هيدا كلير يلا حليلك الله يلتني جوابت كيشين بلشيرا بلشيرا عدبال أرتا ما شاء الله سؤال قالي ويهدو رنتي أنغو مركي يوهري سيبا لباح من مهيمة أيان أو شركه كامني أيان لحرين مدو يوحوها نينكا أفريكان منسترك إنجريسكا وسيركا أفريكا right. عن ميتين لأي لأن الكوميونيتي نو ياري international development ميوا فرن فيسكو تشوغا okay. إساقو شاقدي سواحي هادين وانا نوريستو مكاهري بودي دي يوحي بانسيه يقرار كي وانو كرمنا right. دن بيدي نموكو كلان أوسي قونيين وانو ديبن وأنا لأن هاي أردتنا وحندونا أن شركة القدرة يجنرقها لقاها الله ما دحظوا كاذاش تكلنا وحويا يعني يوسف غراد أو إكسلنسي فروم منستريك سوماليا وراقبا نقرني وراقبا وحي قاعدة قد دي أردتنا لقو تلقى لي سوماليا هو قامني ولما تيم لي دركي وهو قامني شركة سوماليا أي قاعدة او ايميلي سو تشوابودي وا وي ابريشيت وان سو دوين ان واه وطن ان اجنده كانوا كو ترسنينا او تيم كو نو شيغيا marka horta waxaan ku dadaalay in xubnihii muhiimka ah horta ogaadaan arintan mataqana in halina waan ku tusiyo waraaqi marka marka way la socdaan dawladdu laga yaabaa dawladdu waa xubno badan bay leedo civil service aan waxba ogeyn ba jira oo oo ka helay shirarka la tagayo iyo diyaaradan la iska raacayo iyo shirkan soo dhaweysiga waxaas localka ay ku dhudhuntaan qaar waxa wad ka maqleysa laakiin xubnaha seriouski arinta way ogyihiin dawladdu warqad baan u qoray warqadaasna xubnihii gaarsiiyey way sheegeen inay gaadhay marka ta ku xigtaana waxa weeyaan in waxaan doonayaa dhaqan siyaasad cusub aynu yeelano أنا كجب بنحقين، مركي إنترناشونال كنقطة، مركي لا يهي شيء بكامو دو دولده، تي النجاو دو ذكرنا، ومتخانا ومدن مسكينين تي باورتو مريسو، النجاو دو ذكرنا، النجا أنا مظاهرات ذكرنا، النجا أنا سؤاله ودين كرنا، نين كان فرنا فيسك ما ملأ متخانا أفريقيا لغوت هالقري، أنت، مركي أرتو أنا رنتي أرتا حرير كواس داس. ومدن أي مكوي سوق يعني شركة كمسور كأنه أمازون ملهين بحى سومالي دولة كمسور كأنه وحن الله إنه ور موضوع يروح لحساب تنا إنه هاي سنة دن تاني أنا كودي كرتارين دين الحاليو. Okay, Human Rights Watch report كان قرتي إلى يو كوي تدراتن page وي وحيلة هاي Human Rights Watch interviewed 21 women and girls who described being raped or sexually exploited by Ugandan and Burundian military personnel services with African Union forces. Marka arinta tan ma aha waxay dad adiga aniga iyo dad kale ay wadaan laakiin Human Rights Watch left together la adi ku ilaatan kamida boqol iyo imisa ayan baad maraysaa boqol iyo afar iyo afar tan marka ilaa boqol iyo kow ilaat boqol iyo kow ilaatan hadda Human Rights Watch waxay leedahay كو يلاعتن دمر يقبلها با ماركتي يقو انترفيو يكا قادين ومشيكي صح إن قولن وليبا برتيكلا واحدين أوغاندين and Burundian military personnel serving with African Union forces وصاص مكا أرنتاس يدا سيقار موي دين دون تان especially أرنتان Human Rights Watch أكا قرتي قار هان Ugandan and Burundian military personnel تدك مسؤولين تا شركة إيمانية
تورتا قلبي كما هادين وحن ووح هيدا دون اللقى قيمة يا سعودية مركا إن وح صومالي وما دين كعب النما من مسؤول هيا إيانين هي سبب هرت هم رئيس واتك تد كاسين لكوف صدي ويسوش أيضا وأن ما أنت حل your compensation عن من الناسين ونين كنت تدرس كلاقى فريق ومتقنا شقق ومتقنا كمبيوتر لودي بين أما يوغاندا لجو إلي أما بروند لجو إلي لكن واحد حساب تمام يوم تاس أيهوج يو شرفته دي لجو عياري ما شرته وساسي نوشي جن هم رئيس واتك and وحن also an article بن هيران كقريدوان وأرنتن كسابسن مركا وحا أركي جروب ليدا هو UN Monitoring Group ودين أهو منتيرين كو حسابسن إياجي هونتي أرنتن كيسس بدن بيهايا و أنك أنك قرصو نسيبوناك هذا اللو ونكسن بانا دحمري ويصوت دوليان بيش اللي بي لاتن كيدا إن إنجريز كان نقوي مادا لن نبي مالا ها إني أنا قونا كيسس كان هانا يدعوذين مقلام إني من كاسي وحي ودان UN Security Council كي أكتوبر ريبوت كينيا إني من كان لقد دعووني أقول لي هاي أرمهن كتيران تي حقوق الإنس هتقول بيوضان شرعين لقيتوا دتشيوي. مركا إنجو أديك سنة إنها هي ذهس إن إنه contribution قاعدة نور ريبورت كا Security Council كتجية. وتقول نيمان كا Security Council كا mandate كتميو 229 بيكتشوجان. وضن كا. هل كان سمع لقى بدل كرا. Absolutely. لقينا عاد كين كرا. Absolutely. مبين. مركا إن ذات كا كاشن نو. و very important. محمد وسيدو كلا الريبورت كوه وشيء خلاص محل هذا هي مرات سويت وحيلين شن يتوقف أو مقالات بعد دب القرآن أخرين لفت ولا أدري أنت إذا مية كدرتين الريبورت كينا مس ولا لكم أدرى وإذا ماذا إثيوبيا يا حلي هو ضد القرآن أخرنا أنت مال وين بعدين أي رصاص كواس كدلي. كواس UN Monitoring Group وان كوا هذا اللي ويشران جروب كلو قريولي ميني بس أتاك بشرو أنا أي دلائين ما تقعنا دا يجوني جوني قالوا مريين واحد جايبة UN Monitoring Group ويشيجن UN Monitoring واحد وجيسة أفرية أفرتن كيس أي دلائين November 2016 إيو March now أو سنة كنا مركا لح بلوت كي ودن بي أفرية أفرتن كيس بلوجي مده حاليا نمترتو كو كانوا ودتك اللي دلي كون ودتك ودتك اللي دلي هم UN Monitoring Group كوي معملي سي يوجد بسي وكل هذا إلا ناو وحلا أو إني منطقة حقو دي لسي مجرتو مركا وحا إيا عبداتي مركاس تون كانوا قبلي إني منك وح إلا ليني يعني جرين والله وحا ربان سمينة وحا اللي سمينة دادوين الله نجعلان لين إن شاء الله فرسمي خان كإنو ماركتي وتلفن كميشة نوصو صارو oo aan aragno maaragtay inta qof ay doonaysaa bal inay ka qayb qaato adu ilaahay raali ka noqdo maxamed markaa aanu soo noqono arimaha la sameeyo waa mid muhiim ah waxa dhici doona sida horteen taala oo in leafletka aan meel ku qabinno mass protest oo dhici doona sanad socoto khamiista bisha 19ka May 2019ka ilaa 3dii barka meesha lagu qaban doonana waa stable yard St James St James London W1 01B bal arintan idinku xambaartay in aad mudaharaadka halkaas madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wadanka UK ku kulmayaan in arinta laga arko media UK lagu nadaro sida aad sheegtay communique-ga dhaxmari doona wada hadal ka dhaxmari doona dawladda Ingiriiska iyo donors-ka oo ka kooban 20 dowladood سيدي بعد أخا من قابسين سيدي بعد ودياريسين بلارين تاقو ورباين نغسي إيو انتين لأغو طلاب مباهنتين هرت ما شاء الله مركي أنو غاية هرت سياسة سان صوبرنا يلغان كيلي ذا هاي ودوين بدن با برشا وغو سارا سياسين أما هو إنبيغا كوخر أما براميسر كوخر أما أفريكا منستر لهذا أما يو انت كدعوو أما مدهرات سمح horta waxaan oo dhan waxay isugu soo ururayaan codsi iyo waxaan qabnaa concern ma taqaana inaan ka cabanno nimanka dhibaatooyinka dambiyada kale taas horta waa mid oo islaamiya waa mid mas'uuliyadna saaran haddeen maanta waxba ka qaban karin inaan alis u soo baxno ummadaas aynu cod aynu dareensiino inaan ka xunnay arrintaas horta qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo soomaali oo arrinta ka danqanaya
in horta hablaha ay kufsadeen loo heeliyo horta loo soo baxo 121 waa inta la sheegay waa iyo 21 rasmiga ah inta federeen ma laakin 21 kala jiro ay ma taqaana ay exploitation ku sameeyeen marka waxa weeyaan in dadka loo heeliyo oo loo soo baxo oo shirka nimanka ku jira la yiraahdo lacagtiina waxaan lagu sameynaya happy no kumani marka dhaqan baa jira nimanka siyaasinta Yurub iyo Weska markii ogaadaan ummada u baahnaayeen inay Soomaaliya iyo waxay ka rabaan inay ka dhaadhiciyaan oo ku kaasan pressure saaran mediodana ku kaado pressure saaraysa inay nimankan arrintan wax ka qabtaan intee in le'eg ayay gaarsiin kartaa maalada bridge media markay maqlaan dumar ayaa halkaa lagu kufsaday oo ay dhahaan taxpayers ka lacagtiisii ama dadka shaqaalaha wixii laga jaray baa Soomaaliya Amazon troops ku kufsanayaan intee in le'eg ayay dowladda pressure saari kartaa horta dalk waqti macaan baa baan ku jirnaayo dalkeena ingiriiska waxa ka socda tartan mataqaana election oo mataqaana oo dhawaan lagu dhawaaqay marka TV-yadii iyo miidiyadii waa la iska ilaalinayaa imanka marka in la maqlo ingiriiska la yidhaaha lacagtiini baa dumar lagu kufsadaaba aad bay ku tahay dowladdaas marka waxa weeyaan breshay saaraysaa inuu markaa shirkan ay yidhaahaan wani dadkan wax macquul ah aynu mataqaanaa aan la fahanno aynu arrintana xallino dan baana inugu jirta marka arrintii ota breshurku saasay u socotaa waana loo baahan yahay laakiin waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee London joogta ama UK joogta wixii noo iman kara waxaan idin ka codsanaynaa inaan meesha aan booliiska ka codsanay ay naga ogolaado inaan ka mudaharaadno oo shirka u dhow in 9:00 subaxnimo 10:00 subaxnimo ilaa 3:00 barka ay noo yimaadaan ayna taageeraan waxa u dhow stationka la yidhaaho Green Park dad baanu dhigaynaa dad baa markaa ummadda direction soo siinaya meesha oo meesha keenaya marka stationka Green Park dadka maamulana waan la hadalnay waan ka dhaadheenay maalinta dadkaygi uu stationkan badankoodu ka soo dhaadhacayaan marka traffic wuu badanayaa la socda marka horta barnaamijka ma aragtay saas uu socdaa laakiin waxaan Soomaalida farayaa across joogta me UK oo dhan waxay la kulmayaan madaxweynihii baa imaanaa ra-iisul wasaare baa imaanaa madax badan baa imaanaysa habeenka ka horreeya arbacada waa tan lagu kulmayo Elizabeth maxaa conference place marka dadku halkaa markay isugu yimaadaan maalinta ku xigta waxaa la rabaa in aroortii iyagu intii meesha timo ama 2000 ha noqdo iyagu jaalan inay imaadaan absolutely nin kastaba arrimaha dunida haysto shaqooyin program oo problem wuxuu doono haas haysto laakiin mid weyn ka midoobina ummadda Soomaalida ee maanta la kufsaday ay hablaheeniya in loo soo gurmado number 2 loo mudaharaado number 3 loo heeliyo intaasna soo yeelay mabeent intaasi wax weyn maaha laba saacadood oo shaqada ka raagtay intaasoo saacadan shacabna in armaaninta loo soo baxo stationka ugu dhow waa Green Park waxaa taga Victoria Line waxaa taga Piccadilly Line waxaa taga Jubilee Line marka 9:00 subaxnimo dad baa noo taagan oo meesha idin keenaya ayaan calaamadeeni Soomaaliya waan haysanaa calaamada Ingiriiska waan haysanaa dadka ka dhashay baanu nahay oo lana jooga waxaan u baahanahay laakiin inaan dhahno Amazon ma laga qabto dambiyadana hala la xisaabtamo absolutely ugu dambeyn maxamedow si la socoto kaliya ma gabdhaha ay maare farxumeynayaan waxaa jira dad fara badan oo ay maaratay baabuur dulmariyeen sax oo ninkii hadda ninkan waxa ka horreeya qof baa ka sii horreeya team sheikh muumin hadii ay reerkiisuna maqlaan way jeclaan lahayn inay maaragtay nala soo xirina oo live ka maaragtay soo galaan waxaa jira hooyooyin fara badan oo ay dulmareen in $200-$300 intaa loogu tuuro yiraahdo aasa qofka intee in leeg aad u malaynaysaa arrintaasu inay dhibaato ku tahay shacabka Soomaalida ama ay laftigeeda dowladda Soomaaliya humiliation ku tahay horta niyo waa ajaayib laba imika dhow bishii imika April laba article baan hiiraan ka qoray midna Amazon baan ka hadlay midna arrin kale ta Amazon Soomaalidana waa taqaanaa hiiraan comment baa lagu qoraa qofku wuxuu arrinta ka aaminsanyay wuxuu sheegaa dareenkiisa ta Amazon waxba lagama soo qorin hoos ahaan comment maanta dadku way geli karaan way eegi karaan hiiraan articlada April markay eegaan hiiraan eega Amazon tan ka hadlayay waxay ii sheegaysaa dadku way cabsanayaan macnaha ama kuwa xagga ha noqdo ama kuwa hadda halka joogaan Facebook baa la idinka soo heli marka
marka environmentka nimankii baa laga baqanayo in xirooyinkoodi lagu tago la yiraahdo nasiya compensation iyo halkayga nasiya de nimanku hubay haystaan waxay kooranayaan shabaab baabatiinba mabeenta sadex boqolbay kugu soo tuurayaan caruurtiina aasta nabadgelyo laakiin sharciga iyo compensation blanka un to wuxuu dejiyey threshold baa jirta qofku markuu dhinto level bacag bay leedahay loo qaybiyey lacagtan ama iyagaa cunaya ama lama siin iyaga ama meel ba iska taala lacagtas imisa ayay dhantahay aad isleedahay haddii aad qiyaasto anagu waxaan ognahay horta nimanka contingency budget waxa uu hayaa ingiriiska boqol iyo soddon milyan ba ayaa contingency badanka loo hayaa ta kalena waxaweyan waxaa jirta lacag kale oo threshold la yidhaaho gooniya nimanku horta ogow markay international communitygu arrimaha ay kana galaan markay arrimahan galaan dembi waa imanaya nimanku waa askar dagaal bay u yimaadeen dagaal markay u yimaadeen dad iyagoo operation kasoo baxo yaa ayuu fulaya oo lasoo eryanayo arur way jiiri karaan kuba ciyaaraya dembi waa imanaya annagu de ilaahay baa ka joojin kara in dad arur baawl la jiri laakiin waxaan u baahannay war hadduu dembigaasi ba dhaco xisaabtankiime aad iyo aad bal aynu dadka wax ka siina insha allah dadweynaha naga daawanaya across the world insha allah waxaanu jecelnahay shaashadda ayuu ku qoran yahay telefonku waana idin sugaynaa insha allah haddii ayna maqlayaan victimkii ugu dambeeyey ama ninkii qofkii ugu dambeeyey oo la dulmiyey oo la yidhaahdo jim sheekh muumin haddii uu reerkiisuna maqlayo waxaa kaloo jira reerar fara badan oo iyaguna maaragtay muqdisho jooga oo maaragtay ama dhallinyaro ha noqdeen ama dad waaweyn ama caruur ha la maro ama dad kale ha la maro inay iyagana maaragtay ay nala soo xiriiraan insha allah baan rajaynaya telefonka halkaasu ku yaala bal qofkii ugu horreeyey ayaan rajaynaya in uu maaragtay uu nasoo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waalaykum asalaam meeshaa laga salaxaysa magacaaga iyo waxaad doonaysa inaad sheegto insha allah walaal waxaan doonaya studio inaan la hadlo mataqaanaa nimankan daadiyinayo inaan la hadlo waa ku maqlaya waxaan ka sheegto magacaaga magacaaga meeshaa laga salaxaysa walaalo magacayga cali baa la yihahdaa waxaan joogaa london cali yaro cali cali okay codkaa ka fogow microfonka ama telefonka aad ku hadlaysid si aan si nadiif aan ku maqalno waa ka fogahay walaale waana iska daadiyey tv-ga way xaggee naga soo waxaysaa marka london london way ku soco marka london walaale waxaan aad baan idi kuu mahadnaqayaa waxaana dhallinyaro loo baahan yahay ama wax loo baahan yahay ayaad ka hadlaysaan way oo aada u qurux badan oo aada u fiican waana idi kuu mahadnaqayaa anigu shakhsi ahaan way ma garati si fiican haddii waana imaanayaa maalintaas haddii allah idmo maalintaa waan imaanayaa meesha waay lumberka haddaa loo dhaafto insha allah waa ku soo dirayna tax baan kugu soo dirayna insha allah waay haa lumberkana taxii ku soo dira waa imaanayaa insha allah waxa weeye waan aaminsanahay arrinta aad ka hadlaysa waa arrin aada iyo aada iyo aada muhiim u ah waa arrin aada u fiican nimankaasi dhibka ay ku hayaan ummadda soomaaliyeedna waxa weeye wax aada u badan anoo aaminsan oo og mataqaanaa dhibaatada jidda maanta inaan maaragtay dal laciifa nahay inaan nahay dad maaragtay ay ku tumanayaan laakiin ay tahay mataqaanaa ay jawaabta keliya ay ku siinayaanna ay tahay dhiiggayagaa idiin daadinaa sidaa darteed idinka kiina muxuu iku muuqdaa laakiin arrintan kale oo reydka iyo gabdhaha la faraxumaynayo iyo waxa dhaqankayaga kasoo horjeeda iyo waxa diintayada kasoo horjeeda u dulqaadan mayno mana qaadan karno aada iyo aada baana qof kasta oo soomaaliya oo damiirli idinkugu mahadnaqaya qof kasta oo soomaaliyana wa idin garab taagan yahay waanaan idiin mahadnaqaynaa waxaanana jir oo jooga waxa weeye waa inay mataqaana waa xadkii soomaaliya lagu yiqin waa caadadii soomaaliya lagu yiqin iyo dhaqankii idinkaa mutacallimiin u ah idinkaa ilbax u ah waana idin garab taagan nahay aad baa mahadsantay aad baa masata calow waxaan rajaynaynaa in waxaan u baahannaha ilaa iyo 5,000 oo qof sida laleeyahay ama ka badan hadday timaado arrintaa waxbaa laga qaban doonaa bal qof ka xiganaasan asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo horta khayr allaha idin siiyo kulligeen bola maanta xaadeyda madaxeyda aad yani waxaan ka sheekeyn kara ma ahan waaya wiilkan meesha fadhiyana
magaciisa sanu aha igu soo Maxamed Ibrahim dalay Maxamed Ibrahim khair Allah ku siiyo maanta yani meel baad iga taabatay Soomaali meel ka sii joogaan yani dib kama hadli karaan oo waa run waa runtiisa qamadka uu bixiyay laga ma hadli karo gobolkaas kaliya ma aha baydhaba kamid ah baydhaba kamid ah Soomaaliyo dhan bidi ahaan ba kamid ah xamar dadka jooga way hadli karaan وحير أبليس يعني دارين هايان وحير يعني فري إليهين ويهاب لكرا لكن ذكر قبل ذا جوغ وابد باعي كسمايا كميدا دوتيانا كميدا نير كسو صومالي إجوكتا كميدا لكن لما هاب لكرا من هاب لكرا مانتا مالانو قاب لكرا إتوبيا إيا كينيا كينيا إيا إتوبيا عرس شدي 77 بيو سعدان سيدايا أتسلاغ عرنتا والوغو جوجين كرا أدو إلا إرادو وأنا هنا أتصور لو عارف أنا أعرف كان سامين إيش هو؟ وياي. ما كان هم سامح وياي جماعة بعدين يكوا يان سامالي أنا أنا وحوا يا دا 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 يا أبي جستين ولا جي فالو كمان لبدي إن رساس كفرن. ما كلا أصلاً إلين داري ينزلي لمبكي سكان سو حوا وعليهم برا. أنا كان قال لمبكي سمن خان أدمي دكان مستنقل الله وا. ما جبت هنا لمبكي سمن كريها كلا ذكرنا. مركي أنا كور جنين ما أعرف ما هو شيء من عند واتس إنه بس إيوه أمسون وأنا لحري يروح أو حقين كيس كاميرا وأنا أشيء من أعرف كيف دينه بعير دانه فلا فلا واحد أنا أخرت واحد من أوصل نقول ما نأكل بس كنا أنا كون بنا سامي وخرج واحد بنا غد عن ولنا دواعي ده هذا كم خلانا بلا يصدق علينا عمري مركا دبنا سامي أنا كأمسون تبنا سامي عليه ونفتح كواي نوي جيران وحاسن إن برنامج كاستين بس يقول إيران يدقولي أدي هذا ما ستع قد هاد هذا ربعنا إن بدو قدر ما يسي حاولت قفقة السداب أيه تاي حدا لا دوا أسكب كان صعد وحالة دي سوا أو صلا وما كارش أي لكن وقت رح بنا أسكب بدل يومين في صنيقان ودعمت كشقة يواي هذا ما شقة سكر معنا ما يا دوقت يا مشقة كرو وعوا ماذا إيس من ليش شيء كرتا ساعة قدر سنة ذاتك فيكتمس كم ماذا إيس من ليش شيء كرتا operation buku jira ay ma oo matalan hado la handido horta waxaasi sharci ma waxaasi umad lagu ma siin karo horta waxaan walaalkay u sheegaya nimanka UN to why dalkan ugu imanayaan 22 ka bisha marka waxaan u baahanay way anay walaal isku dhiib way insha Allah ee walaal assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ee xaqiiqda naga soo wacaysaa walaal waxaan ka soo waatay waan magaalada leeyahay Jarmalka okay wala maxaa noo sheegi kartaa dhibaatooyinka iyo tacjiilada uu geystaan ciidamada Amison ee dalka Soomaaliya joogay haa wala waxa aan ila ka hadashay si aan ay yeeshan qaar la dhisi kanaalka oo kuma sayhin nimanka shayaadinta dibka qodana oo Soomaaliya dibka ina la iska bixiyo oo iska ayriyo
waa hadda hadda ma xayrin karno dhibaato Soomaali ka waa la ka xayrin karaa ilaa dil tala saarto dadkan oo dhagaa wala ka marsi kara bas waa wax kale ma gudan sameeyay dadka hadalkay fasaadinayaan wax abaaraha dhibaatooyinka qaraxyadan balaayda ay ka sabab u ah war aad iyo aad baad ma sadtay kasoo magacaadina sheegin walaal shaqaale aad iyo aad baad ma sadtay insha Allah qofka ku xidhan sinna assalaamu alaykum raxmatullahi barakaatuh walaal assalaamu alaykum وعليكم السلام تعالى واللي بيحط قرآن الله يسوع. اللي أبي بل وركب وديري خفتانو اللي هي ردا عن الشيء وولا القيمة بدن أو مجاهدة وعندون إن شاء الله بل إنه إذا نفتقد وحكو ترسيطة كسر الله البرامج كلول والله يدعى مرور بوحقير بضعيات شيء تاكار الله قصي أبي محايل فاهم محايل فاهم آد إيه نصور دوين يا ولا أنت على ويه آد بأن أمة سنتين وحكا ووالسان ووحجره وحيو باهي هاي ووحيو مد الصومالية وبا بعضي وأفر الله كنسع كل فوق كنهاقه وعيدنا اسمه دوذن لكن إلهي ذا الله يروئه إلهي ذا أمقن لأنا يا مفهمتي وحيو لا يكسنع كل واغذان إلهي لا يحق بريا إنا أي لخطاء ماشي ولا يكسنع ويبوهنا لها وحقي بناك الصوت إلى ومدينة إلى تسنيت ومدى ما أنت أمسون أي لا يسي أو معنى دلما يقول لا يسي تبكي أدو إلى أما لا يرنتي أما ومدي شعب أدو إلى أيام هاي لول إنو كقوانو ملينا إن شاء الله أدي أدو ما سنتهي محمد كلمة دي قد ما يسي بلو حد وشرح هذا ذاتك أنت غفو لو باعني يماشا المقبنا هذا هو هيستقبالك أرتا هنتي صدقكم شانكم أرتا إنا نموتنا أرنتا نوانا كتن قني وانا كسهر جدنا وانا نلحساب تمينا أرتا ساس أرتا إنا نموتنا مهيمة وشركنا أنا نقول ميدي شاه إسكعباني كونتراك يلا أكل قاتان إسكع نغضان مفهنت وانا واحد معنا كوميونيتي كان نوجرو رقنا أرنتا كنتي دانتو دا كجرت دانتو دا وحي وجرتا nimankii shabaab ama la dagaalamayo hadii ay war ku gaaro ama ay arkaan warde nimankan wax la xisaabtamaan ma jiro arurtiina ay xaqoodi la siin waayo dema arurti systemka conference ka kalumayo oo iyaga ku biirayaan si xalbiye ka raadinaya marka arintani way ka soo horjeedaa mishinkan nimankan loo shaqaleeyay taawrta waa tan ingiriiska u sheegno waa tan u sheegi doono waa tan shirka waa fadhiya waa uga sheegaya meetinna jira shirka taasna waa riboodyadeena waa sitaa horta taas waan horta wayn wax xoojinayna horta hadaanu soo noqo makaa mudaharaadka mudaharaadku waa khamiista maalinta shirka oo ka dha oo 12 May 9 subaxnimo ilaa 3 barka meesha waynoo bugareysan tahay madaxdu waxay imaneysaa ayda close madaxdu 8 quraac soo doonaysa absolutely marka 8 quraac iman kara 9 subaxnimo caruuraha suuqa markay soo dhigno inaan meeshaan imaano stationka ugu dhow waa Greenback dad baa noo joogo meesha idinku soo dhaweynaya marka Greenback Piccadilly line baa taga Victoria line baa taga Jubilee line baa taga marka wixii Soomaaliyeey oo danqanaya ummada aan hadli karin ama ay kufsadeen oo inaan u hiilino u soo baxno haddaynaanu lacag maanta siin karin ama ma taqaanaha ciidan u diri karin laakiin idinka maanta ciidan waa oo nimankan inoo keenay lacagna siiya inaan xoog saarno inaan dhahno sidan ma socdaynayso horta taasaan ummadda ka codsanaya ku xugtaan tala siinaya dowladda Soomaaliya shirkan waa shirka dunida la isku cuno kontraagyaa la kala qortaa lacagaa la kala qortaa kontraagyada iyo aayaha ummadda laga shaqaynaya amaga haddii xuquuqda ummadda lagu daro in la ilaaliyo dee waa ummaddeen u hiilinay wala socotaa marka in shirkan yaanu iska noqonin mid aynu musharax iyo musharad ku dhufanno aynu ahno aynu mata soo dhaweysi iyo waxaan ku mashquulno waa shir ayn wax meenala ummadeenu la soo baxno marka iyaga budget baa jiro lacagaa la kala qaadanaya African Union ee gabadhan baa ka dhawaajisay inay naga baxaan weeye waa runta inay imaka ay mataqaanaa ay nimankii loo baahan yahay inay shaqadii wadaan laakiin inay dowladda Soomaaliya barnaamij dhisay jiraa war nimankan dee dalka dee way dadaalayaan laakiin aamiga iyo hubka iyo mataqaanaa in aan loo dhiso ciidankeegi marka budget kan nimankan la siinayo la cuni kara oo waxa uu umadeedii baa nimankan ku kacsan bee
دمر كمان يوقف سنة يعني دي هلاقي شقي وتدي إني ممكن تلقى كبيح لا يعني إذا ما ده هذا أنا لا تاجر مكا العقد بجت إذا ما لو تاجر يو إني ممكن إني مركا يعني باش قريبين العقد وي لكن أنا وش شيء من برشة وصارينا أي سيرو إن داركتا بهتان كودي مكا شقينا إن شاء الله ما لصوتها حتى نحكي مدة أصبع يعني للاوي أدي أبو محمد أو فرنسي هاي وحنا جينا إن شاء الله بلشنا UK دكان بلشنا يوروبيان دكان كو أمريكا دكان مال والبابا إمبنا بحال قصبة خاصة لدى وحلو بهاي ويرال وحال قربا شنكون أوقف إن اعتماد صوماليا إنت بدون وهذا وحنا جينا إن مال تاس اللي يمادو ونوغين مدحوين فرماجي الدونة يددكو إنا أركان معلتكو ريسا لكن معلتكو حكتوي وبشكو يتمنى خميسة وحان جينينا ميشان ذي شاقني اللي يرادو Stable Yard St. James London SW11BB وكو علنا يا وحالي رادا ينبرد مدسو آيان Green Park إيه استيشن هذا ودونه ويوتيوب كتيبر ودونه وغرين بارك استيشن أو about 3 to 4 minutes مشى لسومنا please don't miss out هم قلنا ما أنت أدي أتقف سومالي أو مسلم وكل حاجة لأن كل يبي حنقول جونا about 150,000 people وحماشي لوك باين وشان كونه قف please and please we begging you ما أنت إن أتيماتا وحنكر جينا تتكلمنا إن شاء الله أو ودمرك رجيو حتى in the UK ay noogu yimaada inta aan barnaamijkooda gabagabeeyna insha Allah in kasto aad noogu yara hasiye shee waqtigoona ay daraadi ayaan inta barnaamijka kasto gabagabeeyna waxaan ku saabsanaa ciidamada Amazon oo dhibaatooyin farabadan u geysanaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta baa joog gabdhii runtii iyo ragii soo wacay dhamaantood aad iyo aad baan idin qiimeynaa jasaakumullahu khair wa inno maalinta khamiista iyo meesha banaabax assalaamu alaykum